خيرانيك خيرك كدوغانيك خلوك ضغط عسيك وديفتك وحي صيو باهي للد الجوكتيك شادك سو شباب توطاديو خسو تبايرون نفسد كتو تشيون أضغط عدك لو داني دبا شادك سو شباب توطاديو خسو تبايرون نفسد كتو تشيون نفتادا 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 كتو تشيون بسم الله الرحمن الرحيم ومرك اليوم برامج كني كلاميسي في مجال الضبرع مصطفى موسى محمد وملها إن شيء أوجا فير فيشن في مجال الضبرع فير فيشن وح أي دور وين كقاعدة تحسدي بلشدة شمريد السومالي لأن جراد كود اللوجو كبعيل لها عنصة كلونكي كفايدي سيجسا صدق الواحد يتحجر ومجي مثلا لو متشسع كلاميسي ذاك الدوين هذين قتلين قلب كاتب برضا يصدق الأديق ده يبهيهن بالمصطفى بالجودهان نجسي حفيز كان فير فيشن مجال الضبرع أيضا مسؤول كقطع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسن أدود حسن تولل أنا كوكس لويني ما أنت كوكس بخاطو حرتي برعو قبل خاطك دار برعو هيكون شرط سنة كان أما يكمل نقطتي ملها عنيست كلونكو أي يقوب بدن تهاي عفلا يا هرجيس بكارس سو ينع اسمتي هاي فير فيشن waxay buraca ka asaastay sariibad kaloon sariibada waxa la furay sanadkii hore bishii 8aad baa la furay sariibada kaloonka ee burco ee fairfish gacanta ku haysa waxay bixisaa adeegyo kala duwan waxay bixisaa ay u fududeysay kaloonayaasha gobolka inay helaan storage ku filan oo kaloonka ay dhigtaan oo qofku aan ka warwareerin hadii kaloon badan uu yimaado meesha uu dhigan lahaa ka warwareerin waxay ka helaan sidoo kale baraf jaban oo fresh oo mar walba ay isticmaali karaan sidoo kale waxay u fududeysay in burco ay hesho meel lagu soo hagaagi karo kaloonkii mar walba isaga fresh ah oo sariibad sidii hilibka xoolaha tii hilibka xoolaha kala ah ay xaafadii ka adeeganayaan oo ay ka heli karaan tii qofkii kilo doonaya kilo doonaya kilo doonaya kii yar oo ku dhanaansada doonaya oo ka heli karayo oo fresh ah oo walba kaloonadii noocyadiisa kala duwanaa oo dhan ay inta badan ay ka heli karaan marka maasha Allah waxaan leeyahay waxaan filayaa inay sariibadan burco ee fair fishing gacanta ku haysa ay wax badan ku soo kordhisay korokaca ama cunista kaloonka ee burca aad ugu badatay inay qayb weyn ka tahay ay sariibada kaloonka qayb weyn ka tahay taasina rajaynaya bal marka laga yimaado dhinaca sariibada tababaray u baahan yihiin bulshadu ama kaloomaysatadu tababarada bal nooga war tababaradaas fair fishing waxyaabaha bixisa waxaa ka mid ah tababarada waxaa ka mid ah waxay siisaa tababar kaloonayaasha waxaanu siinaa tababar ay ka mid yihiin sidii kaloonka loo process kareyn lahaa sidii kaloonka si fiican loogu jarjari lahaa sidii qaboojintiisa loo qaboojin lahaa si ku habboon waxaan siinaa in kaloonku u baahan yahay mar walba qaboojin oo kaloonku qabow la'aan sidii hilibka aanu ahayn oo aanu qabow ka marmaynin waxaanu siinaa tababar joogto ah kaloonayaasha aanu siinaa si ay u ilaalin lahaayeen kaloonka qabowga u ilaalin lahaayeen sidii bulshada loo gaarsiin lahaa kaloon fresh ah oo daray oo kaloonka hadii qabowga loo ilaaliyo ama qabowga loo joogteeyo waxaa la helayaa kaloon fresh ah la helayaa kaloon daray la helayaa sidoo kale waxaan siinaa qalab waxay u baahan yihiin oo kale sida boordada loogu talagalay kaloonka ama cutting boards waxa loo yaqaano oo kaloonka lagu jarjaro ay ka mid tahay waxaan kaloo u qaybnaa waxaan siinaa gloves oo sidii kaloonka aan gacmaha aad loogu qaban lahayn gloves ay isticmaali lahaayeen waxaan siinaa oo kale bulshada burco tababaro dadkan horay u aqoon sida kaloonka loo jarjarayo sida loo sameynayo leftiisa oo kaloon dhadhan sida loo sameyn lahaa waxaa jira dad badan oo ku shaqeysta kawaankan oo ka mid dadkii ay fair fishing tababartay oo markii ay fair fishing tababartay kadib ku dhiiraday inay kaloonkii ku shaqeystaan boo ay ganacsi ka bilaabaan oo waayo markii ay barteen kaloonka sida loo jarjarayo ay barteen sida loo daryeelayo ay barteen faa'iidooyinkiisa ay barteen iyo noocyadiisa kala duwanaa imi ku shaqeysta oo nolol maalmeedkooda iyo tirirkooda ku dabara marka fair fishing mar walba waxay diyaar u tahay bulshada reer burco ama kaloomaysatada noqoto ama ha noqoto dad kale caadigaaba wixii tababaray u baahan yihiin inay u joogtayso kolayda burcaan way ballaaran tahay waxaan rajaynaa inaan bartaa ka sii wadno oo haddii halka dhigo aan kolba istaabistaab intaanu gaarsiin karo tababaradan
waxaan u gaarsiinay inshaallah mustafa waxa jira marka laga yimaado tababarada iyo sidoo kale goobtan sariibada furtaan inaan sameysan wacyigelinno sidii kalluunka loo cunay lahaa loo baran lahaa ee bal wacyigelinahaasi ujeedooyinka ka leedihiin iyo waxyaaba keenayna wacyigelinta sameysan iyo bal midalka ay wacyigelintaasi keenayn maxaa kamida wacyigelintaas waxaanu sameynaa waxaan ka bilownay tusaale ahaan imika jeelka weyn oo kale inaanu qabanay maalin qadaa oo maxaabiista ku xiran jeelka weyn oo qaas tir ahaan gaadhay ilaa 600 maxbuus aanu sameynay qado waxaan uga dan lahayn bal dadkii inaanu dhadhansiino wixii barad wixii qofka la taabsiiyo iyo wixii looga sheekeeyo waxaa saameyn badan wixii la taabsiiyo haddii kalluunku laa ka macaan yahay hilibkii kale haddii laa ka faa'iido badan yahay marka waxaa noo joogo nala shaqeeyaan in professional kuuga oo sheefa markaas waxaan u sameynay bal dadkii inaanu horta wacyigelin kadib inaan haddana toos u taabsiino oo kalluunkii dhadhankiisii hadday noqoto maraqiisii hadday hilibkiisii noqoto sidoo kale dhakhtarka maan dhahay kale waan u sameynay ardi baan ku casuunay bartan kale oo aanu u sameynay wacyigelin marka wax badan bay ka bedeshay concept-kii ama fikirkii ay bulshadu ka qabeen kalluunka oo dadka qaar baa aaminsanaa inuu kalluunku uu dhadhankiisoo kale aanu aada u macaanayn inay ur u leeyahay oo kale urto kale waxaan uga sheekeynay kalluunku inaan wax ura lahayn haddii la ilaaliyo nadaafadiisa haddii loo ilaaliyo qaboojinta haddii loo ilaaliyo kalluunka urta sameeya imika sariibada waa tasood aragtaay wax ura ama in meel kalluun lagu hayaba ay tahay moodmaysid waxaa saamaxay nadaafadda saamaxday iyo qaboojintii marka bulshadii way kusoo dhiiratay oo wacyigelintaasi qayb weyn bay ka qaadatay marka wixii practicalna u arkeen wacyigelin badan aanu samaynay maga waxaad arkaysaa in maalin maanta ka dameysa ay bulshadii cunistii kalluunka ay aada ugu soo baranayso ugu soo badanayso waxaad arkaysaa intaas maalin kasta meherado cusub oo la furayo oo kalluunkiiya dad jecel oo kule waxaanu doonaya inaanu bilowno kalluunkii ee meel aanu ka gallo aanu baahanahay ama sida aanu bilowno maalinba talo bixin ku weydiinayaad arkaysaa marka waxaa filaya wacyigelintaasi qayb weyn bay ka qaadatay horumarka kalluunka ee gobolka bal caqabaadka ama dhibaatooyinka dhan karto way haysteen ama way ku gadaamayeen kalluumaysatada maxaa ka mida bay kulata waxaa iska jirta horta caqabad guud oo markaad wareysto ay ku wada sheegayaan oo ah dhinacii electricity-ga kale ama layrkii ama dabkii waxay ku odhanayaan waxaan u shaqaynaaba waa dabka oo dabkii iminka gobolka oo kale waxaa laga yaaba ina kuodhan layrka waa qaali unitkii intan laga qaadayo marka saacaddii markaan talaagadihii ku shidnay intaas waxaa laga yaaba bishii in lacag badan ugu soo qarto marka caqabada ugu weyn haysta waxa weyaan dabka kalluunkiina dab la-aan ama qabow la-aan ma soconayo marka haddii ay heli lahaayeen dadkan oo kale waxay kuodhanayaan solar heli lahayn ama solar system noo fududaan lahayd marka alxamdulillah waxaa filaya caqabadan in laga bixi doono haddii ay dadku fahmaan ay wada yimaadaan kalluumaysatadu fair fishing ay yimaadaan oo ay halkan waxay ka helayaan baraf bay ka helayaan jaban oo uga jaban layrkii uga jaban sidoo kale imika talaagada solar imika la xidhayaa marka waxaa filayaa in caqabadaasina haddii laysla garto oo halkan dadka way isticmaali karaan in laga bixi doono muddadii ay fair fishing gobolka joogtay iyo maanta farqi noocee baa u dhexeeya maxaa aada leedihin waa qabateen oo waa gaadheen mashaariicdana fulisaan wallahi waxaan karaa farqi weyn baa u dhexeeya markii hore ay fair fishing tani gobolka iman waxaa laga yaabaa horta inkastoo kalluunku soo badanayay mar walba haddana halkuu maanta taagan yahay halkuu maalintaa marayay inay wax weyn u dhexeeyaan in dad badan ay ku soo dhiiradeen kalluunkii inay soo galaan in ay magaalada heshay meel ay kalluunkii ugu soo haagi karto la odhan karo sariibad kalluunba bartaas oo qofki intuu gaariga soo kaxaysto uu ka qaadanayo bartan kalluunkii iyo barafkii ka qaadanayo sidoo kale waxyaabaa soo korin waxaa ka mid a intaasoo qof oo bilaa camal ahaa markii hore oo aan ka shaqeyn jirin waxba ama iska fadhii jiray iminka inay kalluunka ka shaqeeyaan iminka halkan waxaa ku yaala 20 boos bay ka kooban tahay sariibadu waxaa iminka shaqeeya oo active ah 12 boos 12 boos 12 qofay ka shaqeeya 12 qof oo hore u shaqeyn jiray may ahayn waa markay tababarraqaatay kadib dadkii ka shaqeeyay soo galay meesha lix kamid covid-tonka lix kamid waa dumar oo waxaan filaya taasina chaniskii dumarkan in aada ay chanis fiican usiisay chanis wanaagsan aleen iminkan aan mar walba soo dhaweyneyno ciddii ku shaqeysanaysa inaanu tababarka siino qalabkii u baahnaa inna siino kuna soo dhaweyno sariibada inay ku shaqeystaan sidoo kale dhallinyartii ama iskuulladii burco halkii ay uga tegi lahaayeen aqoon kororsii ay berberow doonan lahaayeen inay kalluunkii soo arkaan waxaan ku casuunaa sariibadan ku casuunaa halkaasaan ugu soo baldhignaa kalluunkii ay maqli jireen oo noocyadiisii kala duwanaa oo dhan leh oo barafkii dhex dabaalanaya oo hadday tahay kii caddaa iyo hadday tahay kalluunkii casaaba oo waxaan sameeyay barnaamij aan ku casuunay ardayda dadkii ugu horreeyey iskuul leeda cabdi oo xirsi oo ardaydiisii form 4 iyo form 3 ahaan halkan ku casuunay dabeetana aanu kala tusnay kalluunadii noocyadii kala duwanaa oo intaasoo nooca ugu yaraan 10 nooc kala duwan baanu tusnay kalluuna
waxaan ugu sharaxnay oo nimanka khubarada uga sharaxay kalluunka waxyaabuhu u baahan yahay in faramud deegaanadu ku kala nool yahay siyaabaha uu tarmo kale marka taasina waxyaabo badan bay kusoo kordhisay gobolkii ardadii inay kusoo dhiirato inay halkan halkay barnootigi lahaayeenba inay baddiba usoo dhawaato barta kalluunkii ay ka helayeenbu aqoon kororsi badan kaan kara sariibadan usoo noqono dee kolley mas-uulkii gobolka hayd ee fair vision baa tahay bal bulshadu sideeba ay ku xulantay sidee looga adeegtaa walaa horta waxaan oan karaa sariibadani waxay horta ku yar taallaa yara koonedmadan in yar ku yar taallo waxaan kasii jeclaan lahaa ama kasii wanaagsan lahaa iyadoo centerka oo kale ku taalla haddana iminka bulshadu way soo baranaysaa maalin walba maalinta ka dambeysa way soo baranayaan qaar baa baabuur soo kaxaysanaya qaar baa tiga soo kaxaysanaya sariibadan waxay ku taallaa faar xumaar waxay ku taallaa gaar ahaan gaha xaafada la yihahdo sariibada gahaanay ku dhowdahay marka dadkan horta xaafadahan u dhowoo dhan hadday noqoto hodan qaylo hadday noqoto qasabka ilaa intan kiiniyada inta ku dhowoo dhanmi xaafadahan aada ugu adeegtaan ay ku xulayin sariibada sidoo kale hudheeladu way kasoo doontaan way yimaadaan hudheelada waaweyn hadday noqoto iyo hadday hudheelada kale noqotoba marka wacyigelintuna way socotaa burcana waxaa laga yaaba badankeedu weli inaanay wada ogeyn sariibada inaan wada ogeyn oo aanay wada gaadhin marka taana waan rajaynaa in insha allah aan wada gaadhsiino bur aan wada gaadhsiino kafirfishan ahaan bal waxyaabaha kale idinka qorshaysan inaad halkan ka qabataan haddii uu eebuhu saamaxo ama aad sii kordhisan adeegyadii halkan ka jiray maxaa ka mid a waxaa ka mid a waxyaabaha kale noo sii qorshaysan inaanu wadno aanu joogtayno horta tababarada dadka la siinayo weliba gaar ahaan dumarka oo kale househooldiska caqabadaha dadkeena haysta waxaa ka mid a markaad wareysto inay ku oranayaan kalluunkii sida aanu u jarjari lahayn iyo sidaan u samayn lahaynba ma garanayo xasano kule waan ku kulanay hargeysa ee tababaraan ku jiraan ku qaban jirnay oo dadkaan bari jiray sida kalluunka loo jarjaro sida loo habeeyo sida loo sameeyo kalluun macan marka waxaa iminka aan aada niyad ugu hayna noo qorsi waxa inaan xaafadihii ama dumarkii barno sida kalluunka ay u samaysan lahaayeen sidai xaafadahooda ugu samaysan lahayen kalluun dhadhan leh oo macan iyagoo aanay kharash badanina aanay ka baxayno kharashkoodina ay yaraynayaan sidoo kale in wacyigelinta aanu sii wadno la siinayo ardayda iyo dhallinyarta iyo dadka waaweyn iyo dhammaan kalluumaysatada ama bulshada kala duwan ee burco bal kalluumaysatada xidhiir noocyeed ka dhexeeya maadaama tihiin hay-ad ama n g o wax badan u qabtay oo muddada uu jiray wax badan muujiyey xidhiirkiinu waa mid sidee wallaahi xidhiirkayga kalluumaysatada ka dhexeeya gobolka aada buu wanaagsan yahay waxay leeyihiin iskaashatay leeyihiin kalluumaysatada gobolku iskaashatada maamulkooduna si fiican baan wada shaqeynaa sidoo kale waxaan soo kormeeraa kolbaan tagnaa goobaha ay leeyihiin magaalada kala duwan waxaa jirtay maadhad waxaan soo maray ilaa 22 goobood oo kalluun khaliya lagu sameeyo meel ay isugu jiraan hudheello iyo meeshii broceskaba ahayd meelna ay hudheello khaliya yihiin waxaan wixii kolba ay naga codsadaan aanu qaban karno waanu qaybinaa waanu samaynaa hadday noqoto bahalahan miisaskan wax ku jarjarayaan oo kale oo waxaa jira cutting boards bahala cadcad loogu talagalay kalluunka oo si fiican u nadiifismaya haday noqoto gal officekooda oo kale waxaa jirta markaanu wax qaban wacyigelin oo kale sida tii aanu qabanay jeelka weyn oo kale oo ay hawl aada culusna ahayd kharash badanna u baahnayd kalluumaysatada gobolku way nagala shaqaysay way nagala qayb qaadatay hawshaa fair fishing keligeed may qabanin waxaa iska kaashaday kalluumaysatada gobolka iyo fair fishing kalluumaysatada gobolka waxaa bixisay kalluunkii ku baxayay goobtaas oo ilaa 200 kilo meelahaas ku dhadhowaa fair fishingna waxaa bixisay wixii kale kharasha iyo hawle raacay marka waxaan leeyahay waxaan odhan karaa wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexaysa kalluumaysatada gobolka gabagabada fariinta aad u direyso kalluumaysatada gobolka togdheer iyo sidoo kale bulshada gobolkaba maxay noqonaysaa kalluumaysatada gobolka togdheer fariintaan u diraya waxa weeyaan sariibada kalluunka horta waxaa loo dhisay kalluumaysatada gobolka togdheer baa loo dhisay fair fishingna waxay u taagan tahay in la shaqeyso kalluumaysatada gobolka iyo sidii loo horumarin lahaa kalluunka marka waxaan ku dhiirigelinaynaa kalluumaysatada gobolku inay aaminaan ay ogaadaan horta sariibadan iyagu in leeyihiin inay sariibadan si ay u isticmaali lahayn uga faa'idaysan lahaayeen ay falogeeda qabtaan inay kalluunkooda ay dhigtaan halkay qof walba kaga haysanay gurigiisa inuu space storage fiican oo ku filan inaan u hayno inay halkan kalluunkooda waxa ay doonaan ay keensan karaan loo ilaalinayo tayadiisii loo ilaalinayo freshnesskiisii baraf fiican loogu haynayo sidoo kale solartiina ayminka ay leedahay solartiina markuu gaado loogu ridayo marka waxaan u dirayaa fariintada aan u diraya waxa weeyaan kalluumaysatadu inay isticmaalaan sariibadii ay yimaadaan ay kana faa'iidaystaan dadkiina bulshadiina ay ka qayb qaataan sidii kalluunka ay ugu dhiirigelin lahaa inay loo bari lahay qayb ka qaataan sidii walba naloo shaqeynayeen bulshada reer burcana waxaan ku dardaarayaa
إن هرت كنا سيب ذي ما نشجع قبل ذي كله وعاصمة دي أو نهرين سريبات كلون إن الرب رعيق سريبات كلون هلا مر كايجو ثانية دكوا يلا هيجو ما هن قيا إن كيف فايدستان سريبات دي أي بعدان أي كأديكتان كلون كيا لي فريش كا أي كيف فايدستان كسيدو كلا يكو حرنا دان أو تاب رضا لقى بحنا يو وعيقلين تكاس عطا أي سيدو ولا سودان يجا فير فيشن قبل الله كلام خالق شا مر كلا غير هيبو بربرة ملا كلا خالق شا مشي تام مستفوق قبل قبل ها فير فيشن حكا خالق شا قبل السنة قوي خالق شا والله أسقرا بحكا سمعي سي ستيشن أو ميل كلون كلقو قوتيو أو برفلالية بحكا لو كهول كشا ساحل هو بحكا لو كشا بربرنا بحكا لو كشا بلحار بحكا لو كشا سيدو كلو بحكا لو كشا سلل أو سيلع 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 أنا بحكا سمعي سي ستيشن وين بحكا سمعي سو برفلالية وشنا كلون لياشي دو يجي يحرم كهلان برف فريش وكو فلان كهلان إن شاء الله وحان رجعين إسا إنا سومن لان قود هان ودا كعدو ودين قطار كيسا يدين نقطة بورما hadina oo tusool ama lasaanood taani wada gaadho insha Allah way rajaynaysaa diyaarnaa aad iyo aad buu mahsan yahay kaasi dhigisteel waxa ahaa Mustafa Muuse Maxamed oo ah maamulaha hay'adda Fair Fishing ee magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer oo inoogu warramayay sariibada magaalada Burco ee kaloonka oo ay hay'adda Fair Fishing ee wax weyn ka qabatay isla markaana horumar ballaaran ka muuqdo intaas ay ku soo gabagabeenay barnaamijka kaloomaysiga oo idin ka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Pulsho da Somalilane Pulsho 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 da Somalilane Khairat kabdena